Thank you.
weliba qaybta dambe iyo qaybta horeba intaasaa u sheegayna. Intaa kadib mudane madaxweyne waa dadbaysan nahay, maxaa yeelay waxaan aad u jecelnahay qolada ee la socota saaxiibada nagala soo qayb galay munaasabadda oo u ah translationka u ah ama turjubaanka u ah. Waxaan codsanaynaa inay u sheegaan wixii aan isu sheegnay oo ku saabsan in maxaa tiraahdaa inay la ridi doono bulo lahayn, dhibna aysan lahayn, waxa dhawaaqa doonana ay yihiin dhawaaq nabadeed. Intaa kadib mudan madaxweyne, mudan madaxweyne naga ogolow inaan barnaamijka si aanba qaadno. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa jooga dad badan oo mudan inay hadlaan. Haddii ay naqan lahayd culummada, haddii ay naqan lahayd akhyaarta waaweyn iyo odayaasha dhaqanka iyo duubabka, sidoo kale waxaa iyaguna sidoo kale mudnaan lahaa inay hadlaan dad badan oo goobta jooga, ururada bulshadoo kale. Sidaas daraaddeedna waxaan leenahay kun jeer naga raalli ahaada waqtiga awgiisa. Hase yeeshee, waxaan rabaa inaan dhawargeliyo, waxaa live si toosa ugu jira khadka telefishinka qaranka Soomaaliya oo laga fiirsanayo adduunka oo dhan, laga fiirsanayo Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxaa iyaguna khadka si toosa ugu jira idaacadda codka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin fariimaheenna sida aad u gudbinsaysaan, waana idinku ammaanaynaa. Sidaa daraaddeeda sidoo kale toosaguna waxaa live ah radio Muqdisho oo hoowada ku jira gobollada Waaberi, Barrow iyo kooxdiisa ku jar weyni mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan u yeero mar kale isla gobollada Waaberi abwaan ku jira markii xaaji Banaadir aaway, abwaankii Muqdisho, abwaankii Banaadir, abwaankii Waaberi, abwaankii Xamarweyne, abwaankii Soomaaliya. Markii xaaji Banaadir soo dhawow falay tafad halkaa kaalay daqiiqatayn bal dadka wax u sheeg. Soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Warka waa iska kooban yahay. Runtii ciidahan hadda aan ku jirno ciida ka horeeyey oo badan aana soo mareen. Xaqiiqiyan iyadoo la faraxsaneen oo deentii ilaa khuliteenka iska jiidan tahay, la isku dhedhegan yahay, aa la iska ciidayay, aa la iska moodo. Laakiin ciiddan taas ma dhicino. Waxaa dhacday bishii oo nis joogtabe in lismaamulo maaragtay oo laiska maamulo oo laiska maamulo. Taas marka waxaa ka soo carfaysa dowladnimada loo baahan yahay. Maxaa yeele qof deen qabo ma ciidi karo, farxaddiisana qabyo waayo. Laakiin ciiddan
waxaa u malaysaaba dowladda inay deen leedahay oo shaqaalaha iyada maalma ku leedahayba oo iyada deen leedahay waa sii la arki jiri waay. Dowlad deen a lagu lahaado waxaa ka fiican dowlad deen a lahaato, waayo dowlad gacan weyn, ilaaha gacan weyn. Warkayga ma badna mana yara, maxaa yeele annaga warku noolayaalaanahay, maygarfoon haddaan qabsano waa dheregnibe bes waay, laakiin waa isxakamahaynaa, waqti ma jiro sii ma aha. Waxaa dhaceysi markii ciida la gaaro, ciid soo dhowaato, ilmaha dukhay ku dhigayaan, dharaan rabnaa, kaasaan rabnaa, macmacaanaa la rabaa, shuushuuma waa la rabaa, baalbaalo waa la rabaa, sisinaa la rabaa, khumbacaanaa la rabaa, walaxaa la sheegaayo. Marka si been le loo sheegay, beentii abxadka ka baxday. Marmar waxaa la dhahaa guddoomiyaha Daniile ilmihiisa la gudooya, guddoomiyaha Daniile iyo wasaaradda maaliyadda maxaa iska galay? Waxa waa beentii xad dhaaftay, beentii xadkii ka baxdayba waxa la sheegaa la kasii waay. Insha allah waa la khayraa. Ninkii sabraasad leh, magaaladan caasimada Soomaaliya waayo, caasimadii dalka hooyo waayo, xaruntii dalka waayo, dadkii usoo joogi aa yaqaana fitilifatiikooga markii ku jirtay, dadkii usoo joogi aa yaqaana waxay gashi iyo waxay gudo. Magaaladan alabaaniyo dalka waa baansan yahay, magaaladan alfarxad geliyo dalka waa farxad gelsan yahay, laakiin xamaro madluume Soomaaliya khuslay nin jini qabale laga dhaadhici karaa ani kole maya anmi mares. Walaalayaal, walaalayaal, dowlad been ma sheegto, siiba madaxweyne iska dhaaf horto ma uu jiro baas, ra'iisul wasaare aba sheegi, ra'iisul wasaare hadduu intii la gaari bankiga dalakasi dalak meel kale makule yani calaa tuul markas jabigii saamiyey. Waxaan rabaa waalidiinta caruurtooda inay sahmiyaan, dhaqankooda inay sahmiyaan, laakiin subaxii adi beer eri ku quraaco ko kalen waryaa waryaa awaayo waa laga fiican yahay taas, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dowladdaanna ma samaynayso taas, dowladdaan shacabkeeda markiis wax cuno lee iyada wax cunay, shacabka markiis dhergo lee iyada dhergeey, markii shacabka baado iyada waa baahanay laba jeer, hal jeer xataa maaha, laba jeer hal jeer maaha. Maxaa yeele mas-uulaa tahay odayga caruurtiisa markii khadsan yihiin, calooshiisa raashin ma ku dhacayo? Oday oo caruurtiisoo khadsan caloosha buuxsadi, oday oo dherig doon ahle waayo mahin, ilaahay na cafiyo dhammaanteen, dembigan dembi waalidkeen alaa dhaafo, khaatimadan alaa noo suubiyo, kunkaane oo tacbaanka ahna weel alaa u yeelo, lacagtan khadka ka baxooso weel alaa u yeelo. Dowladda waa ka go'an tahay bees inay keento, bees la'aan dal ma horumaraa. Allah subxaanahu wa tacaala fiiri, almaalu walbanuuna, maxaa soo horumari maalkii, innamaa amwaalukum wa awlaadukum yowma laa yanfacu maalun walaa fidin. Marka haddii maalka laga fikirin, anuka doolar ma lihin, Ameerika ma nihin, Soomaaliyana la dhahaa aabaheeni farmaaji madaxweyneheena iyo adeerkeena kheyre iyo awowaheena mudane cabdixaashi waa joogan. Waxaan rabnaa dalkan beesa u keena waa u keeni kartiin. Maanta adduunka dhan codkiinaas u baahayeen, wixii tiraadiin jiifkalnii kacaa jiifka warkiina kadmaa maanta adinkaalnii baahan yahay, adinkaalnii baahan yahay. Dhulka yaal isdhigin, yaal isliidin, tacbaan yaal iska dhigin, waa jirni, waa jirayna, waana jiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay, xaraarad iyo xasaasiyad badanuu na geliyey, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo kelimatayn, waa daqiiqado laba daqiiqo. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Guulwade oo ka mid ah salaadiinta, gaar ahaanna haddana odayaasha ka mid ah, isla markaana annaga gobolka Banaadir si gaar ah noola shaqeeyo oo naga tirsan. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan Xaaji Fale Tafadal, adiga oo noo soo gaabin doona, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo xasuusa waagii aad gobolkan xakumi jirtay, soo xasuusa waagii aad meelahan madaxda ka ahayday, Fale Tafadal. Laakiin guriga habeenkaasi caawa caawa qurux badan umalayna Xasanow.
Salud. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها رئيس الوزارها ابنها الدولدية بارلمانكا ورد بلشدة مرت شرفتا قودهان انتان آنن عربابين ايا قودهان تين بواند السلامي سلامتا اسلام كا قولي عفر يتبان كان يدوك السلامي انتا وحان اوغا قد بيائن يرو قابان او تاريخ دا عاو اينو اوفردينو اللحية لباتن كجون وعلى غي يا بدا هذا يري هذا اللي يرى ذا مدتك واوين قاركي إني سنولي مقال وانسو كوبيا كون سقال كون سيديد بقول لباتن إيا دوكي أيا إنجريس كسو ديجي مقالة دي بربرا وحو برتي أفريكا دا قلبات إيا أفريكان كي كرو قبصدي إنو أكانو نعنع خمري مرايضو وحيالا دلالايا إن بضم بو سيدا دل قودي كو قبصدي مركو كسي يميد عدن او سو غلاي بربرا مركب كي او دمعينو كسو دقو او داياشي سوماليات او قبالا دا وقوي چوغي مغالا دا هرگيسا الى بربرا يا اسوغو يميد او حالينا كن نقو مركب كاغا واياه وحو يلي وحي الهدين شن قضب نعنع يوحد وضط مربنه شن قضب هدي عاديشه وأن وليكو شيغين مركاسات كسو دقاي سادلق وحو قبكي انجريس او يلي شن قضب اونين افريكانه شيغي ميا دلكا علينية شن تي قضب يا اللي صحيح هرتا هرق بالقو قرياي هرق للمجديي ايا شنتي قضب لقو باللابي كو وحا ليري مركا اوغوه الرئيسة اسكري انجريسة او عيدنا دل كنغا مكياني كرتيد كليا وحاد كياني كرتا ترياش عيدا مدا كامل كون ايا الريفلس نمانكي لأورين شري سومالي بوكا قري تانيها كريها دلك تشوغي قضب كاللباد وحا ليلي قبض عاد عدوغو قبطو آموسا دي قولدين الفنانين تا قبض عاد عدوغو قبطو تودبا بلود مركي قادو اما عدن كغا سوء دالي اما كغا دالي انجريس فعلي كومات دالي كرت عيدا ندا كورك هيدا وقضب كاللباد sababtoo ah sida South Africa oo kale ayaa dalka la qabsan laha qofka ku dhashay dhulka uu ku leeyahay bal aqligii Soomaaliyeed feeri sadex waxa la yiri dhulka naga kama dhisi kartid iskuul iyo kaniisad midna iskuulka waxay u raaciyeen hadii kaniisada uu yeelo inuusan iskuulka xagga diinta ka soo gelin afartameeyadii dhowrkii baa ugu horeysay amuud يا شيخ اسكولات كي انا عرتيو ما عرتيو محوها محمد حاج ابراهيم قال رقي له هاي وينا اي كسو بحين شيخ يا عموديو ولا دارك قضب كافراد وحا ليلي علن كاد ليده هاي اما برها كو حدنادو اما ها كو حدنادو قري عيد كما مودي كرتيد با ليلي اسو برتا كو خيران وحات ساريسا guriga aad ku jirto ee xukunka ku fulinayso korkiisa aad suraysaa baalay aan dulka la galiyo qorigiisa marihi dulka adigu ee anaga iska leh bal aqliga u fiirsada qodobkaasi wuxuu gaaray League of Nations oo lagu qabtay shirkii Los Angeles ee dalka Mareykanka in la isku raaco saacadda laga qaatay Soomaali aqliga iyo garashada safaaradaha adduunka oo dhan in calanka aan ciidda lagu mudin qorigiisa suran ee guriga korkiisa la saaro safiirku ku jiro waa aqli iyo garasho iyo xikmad
Soomaaliya laga dhaxlay weeyaan meesha sacab u baahnay adduunyadii oo dhan baa qaadatay qodobka shanaad waxaa la yidhi maalinta naga tag aanu ku leelana dhaaf inkastuu diiday oo lala dagaalamay sheekh bashiir iyo raggii lahaa halgan dheer oo adag la galay oo layska celiyey uu xoog ku kacay ciyaar kuma tegin ingiriis shantaa qodob oo harag ku qoran magdisan yaa muusiyumka london yaalla oo muraayad ku jira qofkii tagaa wuu arki karaa wuuna akhrihi karaa isagoo ingiliish ku qoran taasi waa caqligii iyo garashadii lix iyo labaatanka ee muxuu ahaa juun waxaan intaa raacinayaa isku darkii iyo isu imaatinkii dalka waxaa dhacday inay isugu yimaadeen raggii soomaaliyeed ee odayaasha ahaa waxaa la yidhi warbal aynu u sugno lix bilood aynu baxnaaninno koonfur aynu u sugno calanka yeenaan la ordine maxamed xaaji ibraahim cigaal naxariisi allah ka waraabiyo michael maryama sheekh cali muxuu ahaa ii sheegay cabdi buuni raggaas ayaa diiday oo la yidhi waynu u geynaynaa isagoo daab lagu wada saxan dahaba yaa muqdisho la keenay halkaasay isku raacday marka soomaali runtii markaas u fiirso waxay gaadhay marka in taariikhdaas soomaaliya guud ahaan laysugu yimaado kowdii julaay caawa oo barakaysan oo marka ugu horraysa u fiirso waa soonkii oo inoo dhammaaday barakadiisii waa labadaa iidood ee isku soo dhow iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii is-ag fadhiya way yar tahay shir laysugu yimaada labadaasi waan ku gartay ay gujinan aniga soo waxaad garateen maaha intaa waxaan idiin raacinayaa wax yar baan idinka qaadayaa dhidada idin saaran habisada idin saaran intaasi waxa weeye markii laysraacay lixdan iyo labadii halkaana nin reer koonfure laga bedelay ninkaa reer koonfurka ahi cuntadiisu waxuu aad u jeclaa carabka lo'da markuu hargeysa tegey iyo wakhti adag intuu tegay oo duhurkiia yuu makhaayad docdeeda dambe fadhiistay kabalyeerigii baa u yimid wuxuu yidhi maxaan ku siiya cuntadii intuu u sheegay su yidhahdeen lingue ma haysaa lingue waa talyaani waa carab tangina waa english waa carab labadaasay kala ahaayeen markaasu yidhi waryaa lingue muxuu yahay su yidhi carab waaye shib buu intuu yidhi ma jawaabine shaqadiisii kaluu iska galay muddo dheer buu fadhiyey magaxaafa muxuu ahaa makhaayadda docdeedii kii maqalka fadhiya makhaayadda lahaaba wuxuu ihi waryaa kaale war waxaan ku weydiiyey maantoo dhan ninka halkaa fadhiya maad wax ka iibisid buu yidhi maxaad makhaayadda sharafteeda noogaga ciyaaraysaa markaasuu yidhi deorada u tag buuri iga wallaynu carabka kaa goosan ya horada u tag buuri iga wallaynu carabka kaa goosanay kii baa u tegey wuxuu yidhi maxaad rudigaysaa su yidhi liing waan rabay su yidhi muxuu yahay carab waayo noo soo dhaaf buuri makhaayadda intuu qadaadka qabtay makhaayad kaluu tagay wuxuu maqli jiray reer waqooyigu yidhaahda federation bariis iyo baasta la isku daray ahay intuu makhaayaddii fadhiistuu juug kalaba ma odhan wuxuu yidhi federation ii keen saxan weyn oo ina yaryari ku dhex jiraan maraq iyo jeelo iyo bariis iyo wax yaryar oo saasa yaa loo keena saa intuu u fiiriy wuxuu yidhi habartaaos admaa lufufka curugi oo wuxuuba u haystaa in makhaayaddii hambadii soo hadhay loo soo ururiyey aduu calaaya xal markii dambe magaaladiisu iska galo rooti iyo caano iyo waxbuu iska hela waxa weeye marka aan idiin sheegayaa oon ku soo koobayaa guul baynu caawa joognaa waxaynu joognaa sharaf iyo haybad waxaynu joognaa calankii bilkhayriya lagu helay bishaarada saddex toban barbaar taladay isku biirsheen in gumaysi laga baxo leega soo bannaan dhigay bal haduu fiirso calankii barwaaqada burca iyo hargeysa beledweyn kismaayo isu soo bahaysteen inay wada badbaadshaan calankaa buluuggaa xidig midab bafta ah bartankii ku taallo burburkii la soo maray nin kastoo ku bi'iyaba weli baaqi baa ta weli baaqi baa ta kakac boorka dowlad baaxadlaa timid kakac boorka dowlad baaxadlaa timid waa taqaan birtaadii u baxbaarka sare
ubax baarka sare baballayda baballayda ilaah baan baryayaa mar labaad habayrihi intaasaan rabaa inaad iga daba tidhaahdaan anugu markaan qaado in ilaahilaah baan baryayaa idinkuna waxaa tidhaa ilaah baan baryaynaa mar labaad habayri إله بامبر يا يانا مرلا باب هبايرهن إله بامبر يا يانا مرلا باب هبايره عن الكعد سنة يرجع هو قد كان الطرق هذا إله بامبر يا يانا مرلا باب هبايرهن إله بامبر يا يانا مرلا باب هبايره ودول دوينا قعدة قفل قاعدك بكرة هذا جيني أسولك ما لشين waxaan kaga baxayaa guuleysta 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 guul baynu taagannahay keliya amarka iyo qorshaha dawliga ah ee laynoo soo ururiyey laynoo soo hagaajiyey laynoo soo xurday aynu raacno aynu fulinno awaamiirta dalka aynu isticmaalno aynu midowno oon raadinno aynu nabadgelyada ka adkaanno aynu ka adkaanno waxa xun oo dhan aynu sinaan iyo cadaalad hirgelinno dowladdu qorshay soo gudbinaysaa laakiin hirgelintiisa bulshadaa laga rabaa waxaan idiin sheegay marka codkeennii ahaa intaasaan kaga baxaya ay tuutuutinno waxbe codkeennii ahaa soomaaliya gacantaan u taagay 21 sano hal cod lahay halkii cod ay soomaaliya ku taagnayd 21 sano maantana mid ka sii fiican yaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo ood qaadataan oy soomaali hal cod noqoto oysan kale laba codlaynin laba codlaynta qolob waliba meel waliba ay codka gaarka qaadayso yaa lagu kala tegayaa hal cod haddaynu noqonno hal mid iyo hal wadajir baynu noqonaynaa anaa qaadaya marka hore allah allahu akbar allahu akbar ilaaha baa awood leh rasuulka ammaan leh ummad islaamaanahay israacu waa danteenna soomaaliyey midnimada adkeeya wadaajirkeennu guul guul wadaajirkeennu guul guul wadaajirkeennu ryaa codkaasi ma aha codkiinni wadaajirkeennu guul guul soomaaliya ha adkaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha isgarato soomaaliya ha kacdo wanaag ha u kacdo iyo midnimo iyo wadajir aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kelida aad iyo xanuunaysa si ii gujirayay kelida midigtaa xaaji xasan aad ayuu mahadsan yahay isaga oo xaaladan ku jira hadheer oo 20 jir ah ayuu soo joogay maantana wuu naga wada cod dheer yahay waxaad ku mahadsan tahay dareenkaaga iyo fikrigaaga mudane madaxweyne mudaneyaal waxaan jeclahay codka guddiga qabanqaabada munaasabadaha qaranka asbuuca xorriyadda ama sitimaanka ama maalmaha xorriyadda inuu noo yidhaahdo oo ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta hanuuninta iyo dalxiiska walaalkay cabdiraxmaan cumar cusmaan yarisow injineer faletafada بسم الله الرحمن الرحيم مدحونا جمهورية فدرال الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو قدوميها أقل كسرة رئيس الوزارة عبناها براه وزير هذا عبناها حلدبان هذا قولها شعب كي أقل كسرة قدوميها قبلك مرت الشرف تنالي جوكتا دمان كسو غيب قلياشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو حان مركو رئاد دياد مدن مدح بين نقاو قلاتا إنا نانو كوهب لأي مقع قدقى قبن قابضا هم هاد علي دمان عد الله لعدي كالين مقل كسو قادتي حفلة دان قروح دو قدن اينا دعضو وادو جدا عاوة لو مكا لهارين وقوشي سيدي دي فبروري وعي كانتين شعب كي دولد ويسلا سعودا مر والبا تانا ودليل كلا مدن مدح بين او جدو وحان جعلان لها انا ام هاد عليو دمان عد كسو قيب قادتي يوغوه الريان هي ادها امنيقا taliska booliska xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa waxaan rabaa mudan madaxweyne inaan u mahadceliyo dhammaan bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee runtii kaalin mugla ka qaadatay waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadceliyo bahda warbaahinta oo runtii maalmaha xurriyadda iyo ciidda u taagnaa maanta ciid ahayd nafas aysan qaadan ilaa iyo saaki ilaa hadda ay bulshada u tabinayaan
wanaagga ciidda iyo dabaaldegga 26-ka juun. Waxaan kaloo rabaa mudan madaxweyne inaan u mahadceliyo dhammaan cid allaale ciddii kaalinta bugla ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyo sida ay runtii u garteen ahmiyadda maamuuska munaasabadaha xorriyadda oo ay juhdi badan u geliyeen, guddina u sameeyeen, ujeeddaduna ahayd balcaawa in dadku ay damaashaadaan. Waqti ma harin mudane madaxweyne, qorshuhu wuxuu ahaa inaan 9-kii bar ka bilaabanno. Waxaan ka cudur daaranaynaa soqdaahiddii aan daahnay. Waxaan kaloo ku cudur daaranaynaa habmaamuuska cid allaale ciddii mudneyd haddii aan la siinin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka cudur daaranno maanta oo runtii fiber optic ama internetka magaaladu ka maqnaa ama waddanka oo runtii iyadana ku soo toostay maalmihii ciidda. Sidaasay tahay, haddana caawa guddigu wuxuu juhdi ku bixiyey in caawa si toos ama life looga fiirsado TV-yada, taasoo runtii iyadana ah dadaal ay guddiga sameeyeen. Intaas haddaan soo koobo, dadka raba inay hadlaan runtii waa badan yihiin, waqtiguna waa yaryahay. 11:15 waa inaan halkan joojinno xafladda si madaxweynaha uu calanka u saaro saqda dhexe. Sidaas daraaddeed, mas-uuliyiintii ka dambeysa waxaan codsanayaa in laba daqiiqo lagu soo koobo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka ama guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha qaranka, Xasan Sheekh. Waxaan jeclahay cid walba waxay leedahay madax sare, annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan jecelnahay guddoomiyaheennii inaan ku soo dhoweeyo Saabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, munaasabada tan quruxda badan leh caawa xarunta gobolka Banaadir lagu qabanayo. Soo dhowo mudane guddoomiye, kelmadaada dhexmaadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare iyo marti sharafta kale ee kala duwan oo ay ku jiraan diblomaasiyiinta, saraakiisha ciidamada ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda, culimaawdiinka iyo gobollada waaberi, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Banaadir, kusoo dhawaada aan xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo, marka hore ciid wanaagsan samaku ciida dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan muqdishaawiyiinta. Midda labaadna waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 2007-aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi oo ay ahayd maalin Soomaaliya iftiin aan u baxay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan isku soo dabariday. Waxaan raacsiinayaa hadalkii ahaa wasiirku uu yidhi, waxaan ka cudur daaranaynaa wixii qaldamay, wixii saxmana waxaan rajaynaa inaan hore u sii wadno. Fursaddan waxaan rabaa sidoo kale inaan kaga faa'iidaysto marka la gaaro waqtiga oo madaxweynaha calanka noo saaray kadib, in dadku ay ogaadaan oo aan laga nixin waxaa jiri doona wax bululeer la yidhaahdo ama dabaaldeg loo samayn doono munaasabadan. Marka dadka halkan jooga, fadlan inaan loo arkin wax oo meelaha ka dhacay inay noqdaan, hay-adaha amniga joogana ay sidaas ogaadaan. Ugu dambeyntii waad mahadsantihiin, hambalyo hambalyo, sidoo kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dhammaanteen u wada dabaaldegno caawa munaasabadaha isbiirsaday, madaxweyneheennina uu nala dabaaldegayo barxadda taan aqalka dowladda hoose. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka mid ah dadka sida gaarka bulshada ugu milan, isla markaasna ay bulshadu aad u soo dhoweyso. Soo dhowo mudane wasiir, dadkaagi ku soo dhowow, kelimadaada dheh, fadlanka fadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha Golaha Wasiirada iyo xubnaha kale ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir, xubnaha kale ee ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, safiirada, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada walaalaheen Amison, saxaafadda, dhammaan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته همبليو لحي اللباتنكا جون مدن مدحوين مدن يال يمروين دمان تاريخ ذا لحي اللباتنكا جون إما الماقران إيه kale ee u wasteysan ummada Soomaaliyeed way ogtahay ugu horeyn waxaan rabaa intii qaran burburku nagu dhacay aniga ka qadija maxamed diiri ahaan mudan madaxweyne waxaan ahay qofkii aan ka bixin dalka oo ku sugnaa munaasabadahaas qaran intii laga soo bilaabo cartana burburkii kadib na waa 17 sano go'aanka weynaynta 26-ka Juun ee maalmaha qaran ee loo asteeyay waxaan uga mahadcelinayaa mudanaya madaxweyne adiga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda waayo horey uma dhicin in munaasabadda 26-ka Juun sidan oo kale loo weyneeyo weyne istaahishay weyne ahay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calan Soomaaliyeed loo asteeyay 1954 lana qaatay xulkii kala saarista naqshadihii la soo bandhigay ee hindisay Maxamed Cawaale Liibaan 26-ka Juun oo gobolada Waqooyi ay xornimada qaateen 4 maalmood kadibna 1 Luulyo intii qaran burburku nagu dhacay munaasabadan sida caawa loo weyneeyay mudan madaxweyne adigii ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka aad qaadateen weyneynta waan idinkaga mahadcelinayaa jazaakum Allahu khair marka inta ka hor ee la soo maray dad badan oo hadda halkan fadhiya iyo kuwo badan oo golayaasha dawladda ku jira kuna jiray haddana ku jira oo aan ka mid ahayna waxaan dhihi jirnay Allow garansiin nin moog alxamdulillaah hadii la helay nin og taa waxaan uga gudbayaa kaalinta guddiga qabanqaabada ay ka qaateen maalmahan oo aad u soo saarteen iyo hawshii la geliyay si gaarana waxaan uga sii mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan rabo laftirkayga inaan caawad layla qaato inaan magac u bixiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir runti ahna duqa magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u bixiyo Khalid bin Waliid liajli dowladda markuu ka maqnaa waxbaa ka maqnaa hadduu markuu ku soo biirayna waxba u la yimid annagana waxbaan ka aragnay iyo wada shaqayn fiican waxaan leeyahay marka Allah ya khaliq mudan gudoomiye ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan aniga kid caaw kadib kugu magacaabi doono Khalid bin Waliid waxaan rabaa inaan u sii gudbo taariikhdan marka maanta aan u xuseyno waxay soo martay marxalada kala duwan haddaayay heestaas waxaa tiriyay hobolada waabari qaadayeen mareeya tiyaatarka mudana Cabdidhuux Yuusuf Xasan 1995 ayaa waxaa soo tiriyay hees fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan markaa Imaaraadka iskugu timid ay qaadeen Allah u naxariisto abwaankeennii Cali Sugulle Dun Carbeed heestaas hal abuurkii Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka wada magacaabay meel kasta oo ay joogaan wuxuu leeyahay ereyada heestaas waxaa ku jiray ciidaydii hooyoy waa lagu curyaanshay cirkaaga iyo dhulkaagaba murtidaan ku culayaa markaa cududahaada isu ciidmi doona cid ka jawaabtay waxaa ugu horeeyay oo aan oga Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo maanta ah maareeyaha guud ee tiyaatarka bulshooy Cali Sugulle soo cabay bulshooy soo cabtow abwaankii bulshooy Suugaan Canaada bulshooy Carab buu ka soo diray bulshooy ceel uma qadnuu yiri bulshooy cid uma maqnuu yiri ee bulshooy ceebta ma iska mirnaa marka abwaankii uu jawaabaya inaan waxba la sheegi karin fanaaniintii abwaanintii kulli way joogaan waa lays caburiyaa laysu cududu sheegtaa xabad la isqabsiya wax saas u yiri ereyada hadda heestii calankana isaga qaaday oo hees aan aad u jeclahay ah curinta calanka iyo qiimaha uu ugu fadhiyo jamhuuriyaddana waxaa si gaar a loogu tilmaamaa dhalinyarada iyo haweenka oo loogu tilmaamo 13 dhalinyaro ah oo ka soo qayb qaatay halganki xornimada taariikhdana ku qoran oo laga bilaabo haddeer 15 May madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan la isla qaatay in ay astaantaas qaran
meel walba ku dhegganaanayso iyo haweenka oo la yidhi xabsiyada ay ugu umuleen dahabkoodii ay u gadeen dahabka uma aha kii u xirnaa dhagaha iyo qoortii gacmaha ugu jiray kii ilkahooda ku jiray gabdhaha u siib jireen haddii dalkani uu wax u goynaayo kadib waxaa dhacday intii burburku nagu dhacay burburkii cidda loo adeegsaday xooggeedana waa haweenka iyo dhallinyarada oo raggu ma fuliyeen haddii aysan haweenka iyo dhallinyaradu gacan ku siin maanta waxaa ilaahay mahadiisa ah in haweenkii dhallinyaradii ay ka soo hareen ayna dareemeen dhibaatada sida gaarka ah ay ayaga ugu jireen ay rabaan inay qarankooda geesta ka raacaan waxaa xusid mudan mudana madaxweyne markii lagu doortay walaalaheen dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaha dhambaal hambalyay soo direen ummadda soomaaliyeedna wax loogu sheegayo iska dhaaf soomaaliye adduunka iyo dariska iyo walaalaha iyo intana caawisaa waxay ogaatay soomaaliya inuu isbeddel dhaba ka dhacay waxaana lagu muujiyey suugaantii hambalyada dhambaalladii lagu soo gudbiyey oo ahayd inay ummad qabiil iska dhaaftay aan nahay in baarlamaan dhulkiisa jecelo oo dantiisa ummaddiisa ka shaqaynaya uu dalka marka maantay dhab tahay wax walba hoggaan daacadood u dhigteen midnimo maantuu dhab yahay in layska dhaafo qabiil maantay dhab tahay baarlamaan dhul jecel maantuu dhab yahay waxaa lagu cabirahay marka waxaasoo dhan waxay ahayd waxa annaga guud ahaan ummadda soomaaliyeed maanta heerka ay marayso nasiibkana uu ilaahay idinku siiyey marka waxbaa ka dhiman waxbaa ka dhinnaa soomaaliya way hantiday hoggaankii wadi lahaa waxbaa ka dhinnaaday waxaa ka dhinnaaday ummadda soomaaliyeed barnaamijka dowladda aad ra-iisul wasaaraha adiga kaa wanaagsan sida aa afkaaga ka sheegtay mudane madaxweyne iyo xukuumaddiisa halku dhega u ah nabad iyo nolol dadka soomaaliyeed guud ahaan aada ugu talagasheen annagana aan ku nahay adeegayaal waa in nabad ay dowladda dadkeedu kala shaqeeyaan ay dhulkani helo si dowladduna ay dadku ugu hesho nolol lagu horumariyo dadkeeda waxaa la rabaa marka dadka soomaaliyeedu inaad saas u fahamtaan nabad iyo nolol ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay gacnaha ku wadaan maaha nabadda iyo nolosha nabaddii waa la dejiyey qorsheedii waa in dadka soomaaliyeed ay dowladdooda kala shaqeeyaan noloshana waa u diyaaroo barnaamijyadeedii u diyaarsan dowladdaa laga rabaa marka markii nabaddaas la wada curiyo in ay dadkeedana ay ugu daraan dhambaalada marka waxaa nala kula dardaarmiyoon rabaa caawa fursaddan inaan uga faa'iidaysto mudana madaxweyne dhambaaladii naloo soo diray walaalaheen reer Jabuuti dhammeeyaa mahad iska leh soomaaliyay dhaha horaad u dhaaftaane dhammeeyaa mahad iska leh soomaaliyay dhaha alxamdulilah baa soomaaliya laga waayay maanta alxamdulilah aan dhahno waxaan ka soo gudubnay bil ramadaan munaasabadda 26-ka juun iyo ciidulfitriga waxay ku soo aaday maalin ciida waxaan soo marnay ramadaan ciidanka xasilinta amnigan caasimadda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida inaan u wada hambalyayno inaan dhahno alxamdulilah hadday u haystaan in amnigii xasilinta dadka dhahayow dowladda waa ku fashilantay waa horay ahaan jirtay qaraxa maxamar ka dhaca new yorku ka dhacaa yurub oo dhan uu ka dhacaa meel walbu ka dhacaa qaraxna laguma sifeeya amni ee waxaa lagu sifeeyaa hoobiye bistoolad iyo bamba la tuuro ramadaan miyaad aragteen xamar kama dhicin hoobiye xamar kama dhicin bam la tuuro xamar kama dhicin qori bareer dad loogu dilo amniga taasaan ku qiimaynay soomaaliyay dhaha horaad u dhaafteen dhammeeya mahad iska leh alxamdulilah hadna la ka helo waa mahadsan tihiin hambalyo ciid mubaarak aad ayuu mahadsan tahay way jadbootay mama khadiijo hase yeeshee waxaan jeclahay cabdixaashi cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare inaanu kelmatan siino waqtiga oo cadiidiya awgiisa soo dhowo mudane guddoomiye fanay tafadal in badanaa mudan laakiin ku xisaabtama waxaan u haray waa 20 daqiiqo waxaan dhammayn madaxweynaha oon khudbad badan iyo cilmi badan iyo caqli badan iyo talo badan kasugeynana wuu noo dhiman yahay qof walba iraan lahow
بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدح ويني برايم نستركا سراكيشا عيدا مرأي سرسري يونسوم إلى يوينكا سفاردها دولدها صاحب كرنهاي قدوميها بارلمانكا قدوميها قبل كبنادر حلدوان ندا إيا سنة تردا إيا مرتشارب تكالي قبل دقارنكا ورفافينتا دمانتي وسلامتي انت أمركا نداه هذا هذا أنا إذا هذا هذا مهارين وقتي أيها النهاية وعن لي هاي لبي أريبان أرمية لحي اللواتن كجون ومالنتي على الصومالية حرة تل صومالية حرة لقتها ودرارتي أي دلتي دولتي وقهريس في الصومالية تاسي واحد دبس عطي كودة لوليو وهايد مالتي لبدا قيبوت في الصومالية اي مدوبين هسي هالكا لغتيري اي اي نوشيغي اي تدكي هطلي وعن زلي هاي اني عاوة وقتي بدن قادن مايو سببتنا وحويني وانا الله شيغي تاريخ ايه دا مدحوينها ايانا اردن ايه مناسبة دي مانتا تدكى الصومالية اي كسو قيه انيقو اوقبه مانتا وانكحو ما هاي تدكي لحدن كي كيني ايه او قميس كحروي من نمت درادت مانتا إني قاربان إني إلى ذا وان كحماي لكن ما صعنا يسو ضد كذدوينا الصومالية واكي واجا كوي واجا سكوي دلعوي هذا الكي كان وحنا كسر قبل قبيليا صومالية هم يدودو صومالية هم يدودو صومالية هجو ليستو واد ما تصدق وعنك سود وين يا متعوينا الصومالية مداني عبد الله الشيخ محمد قال لما تعوينا كسود وين بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناكسن عيد وناكسن كل عام وانتم بخير مداني قدومية جميعها قلت سارين رئيس وزارها قوله إيسا حكومة جميعها مقالة مقدشة يقوبك بنادر حلوانة اللوضع أقل دبناسينتا مرتي الشرف تكالي وحق الكسر قيمك شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتو كالي مر لقد جوجو كنتوني تدبسنا وها على الصوماليين أو جبء لقد دول تاجي دول صوماليين أو حروبي دع هذا الناس طبعاً كل الصوماليين أيها شو صباحي مقالة هالجيسة فجراها على كي بريتش كها لوجود جنائي على كي صوماليها على كي صومالي الحيد أو عرتينا لوجو صاري حسيها dad keen aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda waxaan u sheegaynaa in calanka buluuga ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horeeyay oo laga taagay isagoo xor ah ay ahayd magaalada Hargeysa 26 June 1906 guushaas oo loo dabaldegay kasoo kumanaan Soomaaliya yaa isugu soo baxday farhadaas xornimada 26 June waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo inay la midoobaan gobolada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahooda ahaa afar maalmood kadib
iyaguna waa xoroobeen 1 Luulyo 1960. xorriyadda ka dhacday 26 Juun gobollada British Somali Protectorate Somaliland waxaa laga soo hooyay isku duubnaan iyo midnimo shacabka Soomaaliyeed, waxaana kaalin horseeda ka qaatay suugaantii waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Qalooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Sultaan Timcadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Sultaan Timcadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiib ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay saaxibkii kala guurnaye sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne kaas nasiib ka nasaar. Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USP iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa guushii la gaaray 26 Juun 1977 kadib markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdooyin ayaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan, iyo mid qaran Soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gulnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas, ha u badnaadaan dhalinyaro oo markay arkaan xaaladu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibkan ugu haysa ee u yartaan oo maskaxda ka xadaan. Waxay ahayd dhalinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhalinyarada ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaranimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go'l ahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26 Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, aan ugu baaqayaa inay tahay mas-uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qaranimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna. Iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, 1977 guuradii 26 Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka, isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen, ayna soo dhaweeyeen dhalinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd fariin hankeedu aad u weyn yay ahayd, saldhigeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad.
marka munaasabadan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeena. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa 57 guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabaalkayga hambalyada aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka ohoysay fanaanadii caanka ahayd oo aan wada jeclayn Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karo, hilib wada dhashayo, hayb qura ayaan nahay. Isma huri karo, hilib wada dhashayo, hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Soomaaliland, sidaasoo kale waxaan leeyahay: walaalayaalow, isma huri karo, hilib wada dhashayo, hayb qura ayaan nahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la gaaray xilliga uu hoggaamin lahaa madaxweynaha dalka oo aan saari lahayn calanka, sidaas daraaddeed shacabku ha fadhiyo inta uu ku gudbayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda la socota. Waxaan qosanaynaa in si deggan loo fadhiyo si maaragtay madaxdu ay nagaga horumarto. Idinkoo mahadsan, aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyo, ciid wanaagsan. 26-ka Juulyo waxaan leenahay guul, ciid gudisiga waxaan leenahay guul, kasoo qaybgalayaashana waxaan leenahay guul, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Marka ay saacaddu isku soo taagto 12:00 saqda dhexe oo haatan daqiiqada ugu kooban ay naga xigaan, ciidanka kooxda baanda muusiko ayaa garaacaya astaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale qarankuna haatan ayay u soo dhaqaaqeen dhanka calansaarka oo dad aad u tiro badani ay haatan ku diyaarsan yihiin oo ay markaa doonayaan inay goobjoog ka noqdaan calansaarka oo caawa dadka Soomaaliyeed aad u faraxsani ay u dabaaldegayaan munaasabadda markii ugu horreysay ee xorriyadda oo markaa ku beegan 26-ka bisha Juun 1960-kii ayay ahayd markii loo dabaaldegay munaasabad ama markaasi ay ahayd markii calan ay leedahay bulshada Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciidda waddanka. Waxaana ay ahayd markaasi 26-kii Juun sanadku markuu ahaa 1960-kii magaalada Hargeysa ayaa laga taagay. Madaxweynuhu waxa haatan salaamayaa qaar ka mid a dadka goobjooga halkan ku ah oo uu markaasi gacan qaadayo. Daqiiqado kooban ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal naga xiga in calanka markaasi la saaro. Waa hagaag madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka wasiiradu ay ka mid yihiin saf dheer ayay dabcan haatan soo galeen oo ay markaasi oo diyaar garoobayaan in la saaro calanka daqiiqada uun kadib. Saarkii ayaa dhammaaday oo dabcan calanka quruxda badan ee xidigta shanta geesa dhexda kule ee buluugga ah waxaa madaxda qaranku haatan ay halkaa markaasi u taagan yihiin. Gabagabada xafladii oo dabcan calankii ayaa la saaray, waxaa jiri doona dabaaldeg oo dab ah oo markaasi ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Calankii sidaad daawanaysaan waa la saaray, halka dabaqa korkiisa ah oo guriga dowladda hoose ayuu ka dabanayaa. Waa calan markaasi dhiig badan u daatay,
halka ayuu ku soo idlaaday dabaaldega qoraxda badan marka ciidamada ammaanku ay sameynayeen maahan waxaad maqlayseen rasaas dhibaato keenaysa laakiin waa bulawayr oo waxay qayb ka tahay u dabaaldega maalmaha qoraxda badan oo caawa xafladda ayay qayb ka tahay waana waxyaabaha ay uga duwan tahay xafladdani xafladihii hore ee halkan ka dhici jiray
awadan yar geesiyaal inta ayaan ku soo idlayn doonaa barnaamijka qoraxda badan ee xafladda lagu maamuusay munaasabada 26ka Juun ee ku beegan caawa oo sidoo kale ay tahay maalinta kubad ee ciidda dadka wali waa sii soconaya oo sida daawaneysan xafladdii ayaa wali socota انت سيدي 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 انت سيدي